maanta ku beegan tahay 14-ka November maalinta sonkorowga ama macaanka adduunka. waxaan maanta halkan isbitaalka jaamacadda Jazeera ugu dabaaldegaynaa maalinta macaanka ama maalinta cudurka loo yaqaan sonkorowga. maanta waxay ku aadan tahay maalinta loo asteeyay maalinta sonkorowga adduunka oo ah World Diabetes Day. maanta isbitaalka jaamacadda Jazeera waxaa ku qabanaynay kambeyn ku saabsan macaanka. isbitaalka jaamacadda Jazeera maanta wuxuu qabanayay event ku saabsan maalinta sonkorowga caalamka oo ku beegan 14 November. bismillahi rahmaani rahiim. anigoo magacaygu Dr. Said Sheikh Maxamed ahna dhakhtar ku takhasusay qaliimada caruurta. waxaan maanta halkan isbitaalka jaamacadda Jazeera ugu dabaaldegaynaa maalinta macaanka ama maalinta cudurka loo yaqaan sonkorowga ee adduunka laga xuso oo wacyigelin la sameeyo maanta kaleeto. waxay ku beegan tahay 14-ka November. sonkorowga ama macaanka waxa loo yaqaano gaar ahaan kan dadka way ku dhaco type 2 loo yaqaano hal sabab oo toos ah oo lala xiriiriyo ma jirto, laakiin waxaa jira factoro ama waxyaabo guud oo lala xiriiriyo sida qaabkan nolosha qofka. tusaale ahaan nolosha la xiriirto shaqo aan lahayn jimicsi badan ama dhaqdhaqaaq badan aan lahayn oo kaleetood. sidoo kaleetood qofka miisaankiisa markasta oo sareeyo overweight uu yahay ama obese uu yahay, waxyaabaha oo lala xiriiriyo factors lala xiriiriyo ka mid tahay oo lifestyle-ka type 2-ga. sidoo kaleetood waxaa jiro jiin ahaan ama yani wax la xiriiro hidasidayaasha qofka bini'aadamka oo dhaxal ahaan qofka haddii familkiisa qof ka mid oo qabo kaleeto. marka faktaradaas la isku dardaro iyo cawaamishaas ayaa waxaa laga yaabaa qofka uu khatar ugu jira cudurkaas macaanka inuu ku dhaco. marka waxaa leenahay laga digtoonaado, ha la sameeyo socod, la sameeyo exercise, la sameeyo gaar ahaan dadka khatarta ugu jiro oo laga cabsanayo hidasidaha inay saameyn ku yeelan karaan oo familka aabihiis ama adeer ama abti ama hooyo ama walaal ay qabaan sokorta kaleeto inay aad u taxadiraan. waa mahadsantihiin. jazakum assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. bismillaahi raxmaani raxiim. magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdullaahi Aadan ahna dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka jaamacadda Jazeera. maanta waxay ku aadan tahay maalinta loo asteeyay maalinta sonkorowga adduunka oo ah World Diabetes Day, kuna aasaysan taariikhda 14-ka bisha November. sanad walba xilligan waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo wacyigelinta cid walbo sokorta qabto ama qof walbo sokorta halista ugu jiro. waxaan isbitaalka jaamacadda Jazeera ugu talagalay maanta kale wacyigelinta si loo xoojiyo inaan sameeyno screenings free ah oo ogaanayo qofkii halista ugu jira sonkorowga inuu sokor qabo inuusan qabin. waxaa kaloo fursad aan siinay dadka sokorta qabo si ay u ogaadaan sokortooda meeshii marayso, sokortii 3 bilood meeqay ahayd, keliyaha sokorta ma dhaawacday, indhaha qofka sokorta siduu yahay, kolestaroolka siduu yahay, miisaankiisa qofka aan ka cabiraynay BMI-ga. waxyaabaha halista keena waxaa ka mid ah qofka inuu cayilan yahay, marka BMI-ga ayaan cabiraynay. waxaan kaloo sameynaynay inaan kolestaroolkii saarno dadkii halista ugu jirana ECG wadnaha aan sameyno. waxaa ognahay sanadkii waxaa lahay 2011 cudurka sonkorowga waxaa adduunka qabay wax ka badan nus milyan ayaa qabtay. waxaa la dhahay sanad walbo sanadka u dambeeyay 2021 tobankii qof ee adduunka ku nool hal qof ayaa sonkorowga qabo. dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay labadii qof ee sokorta qabto hal qof ayaa og. taasna waxayna tusinaysaa in wacyigelintii aad u hooseyso. marka sanad walba waxaa loogu talagalay dadka sokorta halista ugu jiro. haddii sokortaada dhaxal ahaan tahay hooyo, abti, eedo ay qabaan, waxaa ugu talagalay in laga baaro adigana aad la socotid isbitaal aad tagtid. waxaa muhiim ah qofkii sokorta qabane maaha sokorta qof hadduu qabo meesha ugu dambeysay waa lala noolaan karaa nolol caadi ah haddii control ay tahay. waxaa loo baahan yahay marka sanad walba ugu yaraan haddii controlkaaga fiican yahay ama 3 biloodba mar inaad wadnahaaga ka warqabtid, inaad keliyahaaga ka warqabtid, inaad lugahaaga faraha fungal infection haddii jiro. waxaa la dhahaa waxyaabaha lugta la jaro taraamo iyo accident markii laga soo tago waxa ugu badan waxa waaye luga jarooga keena waa sokorta. si lugta loo yareeyo luga jarooga waa in sokorta la kontroolaa ka hor qofkiina uu helaa la talin ku habboon sokortiisa. waxaa la dhahay keliyaha waa ognahay sida ognahay bariyahan waxaa jiro keliya fadhiisiga feelal ayaa waxaa loogu jiraa keliya dhaqow. waxaa la dhahay 40% waxaa keliyaha fadhiisiyo waxaa ka mid ah sonkorowga. marka intiisa keliya dhaqowga la gaarin waa inaan sameynaa screening
ka hortag sokorta in la kontrolo. Marka qof walba waxaa la socodsiinaya sokor qabo ama ha qabin, qof walba normal ah sanad walba inaad check up ka samaysid, wacyigelinta guriga, iskuulada, isbitaalada, wadooyinka dadka marayo, meelaha la iskugu imaado in la gaarsiiyo wacyigelintan. qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado maxay tahay diabetic, waxyaabaha keena maxay yihiin, qofkii halista ugu jirana si ogaada. Marka ku soo dhawaada isbitaalka jaamacadda Jazeera oo mar walba diyaar u ah wacyigelinta bulshadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. bismillahi raxmaani raxiim. magacaygu waa Dr. Cali Maxamed Socdaal, dhakhtarka cudurrada carruurta kana howlgalo isbitaalka jaamacadda Jazeera. waxaa maanta ku beegan tahay 14-ka November maalinta sokorowga ama macaanka adduunka. waxaan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan fariin gaaban aan u jeedino. waxaa dad badan ogsoon yihiin in cudurka macaanku uu yahay cudur dilaa ah. in ka badan 400 milyan oo qof ayuu ku dhacaa dunida. wax ka badan 1.5 way u dhintaan. wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababa dhimashadooda. waxaa ugu horeeya oo aan rabaa inaan maanta taabto carruurta. dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in carruurta macaanku uusan ku dhicinin. haddaba macaanka wuxuu ka mid yahay xanuunada carruurtu ay la noolaadaan mid ka mid ah kuwa ugu badan buu ka mid yahay, muddo dheerna la noolaanayo. macaanka waxa waaye wuu ku dhacaa carruurta, waxaana loo yaqaanaa markii sokortu ay ka badato levelkii loogu talagalay. qofku asigoo aan waxba cunin haddii ka badato ilmaha yararka ah 120 iyo ilaa 126 haddii ka badato, amaba asigoo wax cunay 2 saacadood ka bacdi haddii ay ka badato 200, waxay taas cadaynaysaa calaamadii sokorta cunuga inuu leeyahay. waxaa intaa dheeriya haddii aad ku aragtid cunugaaga oon badan, daal badan, baahi badan, maxaa la yidhahdaa kaadi badan, calaamadahaas haddaa ku aragta miisaanka oo iska dhacayo oo aanan la aqooninin, fadlan la xiriir dhakhtar carruur kana hubi ilmahaaga inaysan sokor qabinin. haddii familigaagu sokor uu qabo, riskigu waa ka badan yahay oo carruurtaada waxay yeelan karaan sokor. marka macaanka aan ka digtoonaano. waxa uu dhibaato ku keeni karaa mustaqbalka ilmaha yarka ah, koriishadooda iyo horumarkoodaba. waxaana ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya uu ku sababi karo inay sokortu dhacdo iyo inuu emergency galo kabacdina maskaxdiisa uu waxyeeleeyo. waxaa muddada fogna waxaa dhici karto inuu cunuga yarka u yeesho keliyuhu inay ka baaba'aan, indhaha inay waxyeeleeyaan, dhiiggiisa inuu waxyeeleeyo. marka sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarugsanaano xanuunka macaanka iyo inaan mar kastaba ilmaheena aan ka jeegarayno sanadkiiba mar ugu yaraan. haddii familigaaga uu qabo, ilmahaaga ka hubi. aad u mahadsantihiin. intaas baan soo jeedinayaa. magacayga waa Dr. Axmed Ibrahim Aadan. maanta isbitaalka jaamacadda Jazeera waxaa ku qabanaynay kambeyn ku saabsan macaanka. maanta waxaa loo asteeyay inay tahay maalinta macaanka adduunka 14 November 2022. haddaba sidee ku yareyn karnaa khatarta ay leedahay cudurka macaanka? lambar 1 inaad samaysid jimicsi joogto ah. lambar 2 inaad cunto caafimaad la cuntid. lambar 3 in aad la socotid miisaankaada mar walba. amaasantiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Dr. Cabdiwali Maxamed Cabdi. isbitaalka jaamacadda Jazeera maanta wuxuu qabanayay event ku saabsan maalinta sokorowga caalamka oo ku beegan 14 November. haddaba sidee iskaga shakin kartaa ama aad ku ogaan kartaa inaad qabto sonkor? waxaad ku ogaan kartaa ama aad iskaga shakin kartaa inaad cudurka sokorowga ah qabto adigoo arka calaamadahan mid ka mid ah. calaamadaha waxaa ka mid ah qofka inuu isku arko kaadi badan, inuu isku arko cunadiisa oo badan, inuu isku arko daal badan iyo culayskiisa oo isdhima. haddii marka calaamadahan mid ka mid ah aad isku aragto, fadlan gaar xarun caafimaad ee kugu dhow si lagu siiyo la talin caafimaad. aad ayaa u mahadsantihiin.